جامعادا سمفيل هيا لو اقونسدي جامعادا اوغو واناغسان waxa ay ku guuleysatay abaalmarinta sanadka oo ay bixiso shirkada Somali Business Award sida warbixinta warkan ay ku qadaadhigayso wariyahayaga Salma Haaji Hussein. The winner the best university of the year waxa loo soo xulay inay noqoto Somafil University. جامعادا سمفيل oo kamid ah xarumaha waxbarasho oo soo hana qaaday sanadihii dambe ayaa sanadkan taariikhda diiwaanka gashay. Somafil, Somafil, Somafil University. Waa horyaalka aqoonta tacliinta sare ee Somali Business Award ay ku guuleysatay waan hambalyeynayaa Dr. Cabdinuur Somafilna waa u qalanta. Jaamacadda waxa ay ku guuleysatay jaamacadda sanadka 2022 oo waxa ay ku guuleysatay abaalmarinta sanadlaha jaamacadaha markii ay sameeyeen bulshada codeyn. Iminka waxa aan ku suganahay mid ka mid ah xarumaha jaamacadda Somfil waxa aynu ku jiraan jawi farxadeed ardayda iyo maamulka jaamacadda. Jaamacadda Somfil ayaa sanadkii labaad u dabaaldegaysa in ay noqotay jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxa ay shaqeynaysaa jaamacadda muddo 10 sano hubinta tayada waxbarasho ayaana la aaminsan yahay in jaamacadda uu ku hagay wadada guusha. Maamulaha qaybta caafimaadka Yuusuf Geedi Shiiqo ayaa ka hadlay muddada ay aasaasan tahay jaamacadda iyo adeega waxbarasho oo ay soo bandhigeen. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u diro hambalyo dhammaan ardayda jaamacadda Somfil, maamulka jaamacadda Somfil, ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka sare ee jaamacadda, ardayda current dhigato iyo ardayda alumniga. Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii farxadda ii tahay maanta inaan arko jaamacadda Somfil oo markii labaad ku guuleysta Somali Business Award. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. runtii waxaad qirteen in aad tihiin dad abaal ah. Runtii jaamacadda Somfil sidaa ognahay bulshada wax u qabatay, bulshadana u codeysay. Jaamacadda Somfil waxqabadkeeda kulley hadda maanta waa sheegaan ama waa tirin haddaan dhaho kulley ma u malaynaya macnaha inaan dhammeyn karo kulley. Jaamacadda sidaan ka ognahay jaamacaddu waxyaalaha macnaha ay ku heshay abaalmarinta waxaan dhihi karaa jaamacadda waxay bixidaa wax la yirahdo scholarship ama deeq waxbarasho. Deeqdaas waxbarasho ay helaan qof kasta oo Soomaali ah, gobol kasta ka yimaado, degmo kasta, tuulo kasta ka yimaado, waxay u tahay open. Jaamacadda waxyaalaha kale aan dhihi karo ummadu way ku qadariyeen waxaa ka mid ah codkooda ay u siiyeen jaamacadda. Haddii oo jaamacadda arday dhigto, ardaygaasna maanta waalidkiisa ama hooyadii ama aabihii ama walaalkii qarashka ama other charges-ka ama scholarship-ka dhibaato dhinto, jaamacadda ardaygaas waxay u dhigtaa free, wax lacag la'aan. kulli jaamacadda money oriented ma ahan. Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxa cilmi baarista jaamacadda Maxamed Geedi Shiiqo. Marka la joogo higher institution-ka ama jaamacadaha waxbarashada sare, saddex shay oo muhiimsan institution-ka. Institution hadda maqasho, saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa la dhahay input. Input-ka waxaan ogahay marka waxa la dhahay processing. Processing-kaas marka waxa kasoo bixi doona marka output-ka. Jaamacadda sidaan aqaano marka input-ki waxa ka mid ah infrastructure-ki, waxa kaloo ka mid ah maxaa la dhahaa academic-ki. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacadda waxyaabaha xoogay saarto waxa la dhahayo in research-ka ama xagga cilmi baarista. Sidoo kale marka process-kaas marka waxaa ka mid ah jaamacadda xoogay saartaa marka macalinkii iyo ardaygii iyo input-kii ka mid yihiin infrastructure-kii iyo academic-kii iyo sidoo kale curriculum-kii. Waxaa jaamacadda xoogay saartaa processing-ka inta curriculum-kaas uu socdo sanadkii, in quality control-ka waxa la dhahayo in xoogay saarto, taasoo ah in wixii input-kii jaamacadda ay gelisay ardaygii iyo macalinkii iyo curriculum-kii output-kiisa qiimeyn lagu sameeyo lixda bilood mar la qiimeeyo wax soo saarkii ama sida ay yihiin. Marka process-kaas marka waxaa ka mid noqon kara in wax la dhahayo jaamacadda boqolkiiba 40 ka mid ah jaamacadda waxa waaye waxay xoogga saartaa waxa la dhahay student-centered learning, waxa la dhahay in ardayga waxbarashada ama learning-ga in boqolkiiba 40 oo ka mid ah in xoogga si la saaro. Xaggaasna marka waxaa ka mid ah marka in 60 ka soo harmo waxa isugu jirta marka xagga theory-ga iyo practical-ka. Marka la joogo marka process-kaas jaamacadda waxay xoogga saartaa waxa ka mid ah ardayda jaamacadda Somfil ee ku jira muddada waxbarashada jaamacadda ayaa ka hadlay sida ay u arkaan in jaamacaddooda ay sanadkii labaad loo aqoonsaday jaamacadda ugu wanaagsan. Magacaygu Maxamed Cumar Maxamed, dhigata jaamacadda Somfil, faculty-ga aan barto xaaladda science
نرسنا أه والله ما أنت أذوق فرح سنة جامعة إننا نقط سنة كل بعض حرير أه كقول سمال بنس أو سمال بنس أباد أذوق فرح سنة مرجعي ونور الدين موسى محمد محمد كمد أرضي لك الجامعة سمفل قارهان هل سنة سحابر تقولي ده داوين تي قلين كمد سنة سجل مرك وحنا أدي أذوق هم بلينا جامعة مركي لواد يكون قول ستو بلانتيارك وبسنس أباد بحنا سو مرك وحنا تاس كسعنا سلي هاي كوالتي قصرية يو بريسكو يار إيقوا عاش عبدالله محمد إيقوا تنجا عان صنفيل وحان برتاقب تكون هل سانيس كوليد أنا دان كال نرس أم بيو فريا هي رانقنا آن دي ماانت آدي آدان فرح سنة هاي مادامي دان عديد سنة كلاوادي بردولك إيقوا قولي سنيسو تاس واحد إيكرا معلمين تا مامولك إيو بريسكي قيمي هو جمال أنو تاسا معقول آن مرو بورت جاعدين محي بحسانكا كوليدا جاعداك البحن مقعي هو سليمان علي حسن أو دكتور جامعة سمفيل ما يهرو وغادي جرتي إن فريستي ما إن سكندي وان أسير جينا بدات يفوت إن بدنا نقعدو جامعة دي مجيء وحلي محسن محمد فقلت يا كبرتنا حا نيرسن أو كفر حسنا أي جامعة دي إن كانت كانت قواد إنكشو سنة كلوات هاو هم بلينا معلمين تي معمولة في أرضي دمان وقعيقة وحالينا ساعد مع عبد الرحمن شيخ هاجر نحاكم إذا هاي نخاطرين تاكقل نجيب سجاعة صنفيل باي تري ميديسين نخونتي مانتا وكفر حسنا هاي انجا عادي صنفيل نقود جاعة أمونا سن سندك لاوض كون لاتين لاوض دلك الصوماليا نسوكالي انجا عادي ذا ان مانتا هالكاس هيركاس سوكرتو وحان كيقوم هاد علنا يا معلمين تا يو عرضي ذا اسكاكا شدي ان مانتا هيركان سوكرنو runtii waxaan rajaynayaa inaan intaan aan ku sii koobnaanin oo aan noqono jaamacad ugu wanaagsan ee guud ahaan geyga Afrika ee qaas ahaan East Africa sanadihii dambe waxa muuqanayay in horumar laga sameeyay dhanka tayada waxbarasho taas oo kor u qaaday aqoonta jiilka cusub jaamacadda Samfil ayaana markale loogu abaal guday adeega waxbarasho oo ay bulshada u soo bandhigtay Salma Haaj Hussein Somali Cable TV Muqdisho